هذا مل هدي شدال كاس هاي نغضبا وشدا إلى هاي نور مية دوا إلى هاي وحاجة وحكو قدر أرن ميس أربي حاجات قيسة دي هذه سويت لكن عالك أرتا صدح بقول إيو أفر بقول دو بالا gudiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan kulankan oo warbaahinta dibadda ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxa faahfaahin dheer ah ka bixiyay kulankaasi iyo waxyaabaha ay kaga wada hadleen gudoomiyaha gudidaasi iyo wasiir Cali Mareexan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiir kuxigeenka iyo agaasimaha iyo dhamaan baagaasimaha waxyaabada iyo saxaafadda dhamaanta aad idin salaamaya runtii saaka war qabtaan waxaanu bariyaan ba halkan shaqo ka socotay ay gudda dhaqaalaha iyo maaliyaddu halkan shaqo ayay ka waday ku saabsan miisaaniyadda 2023-ka waxaanu runtii maalin walba la kulmaynaa institutionada kala duwan ee dowladda waxaanu maanta runtii halkan aan kula kulannay wasiirka horumarinta biyaha iyo wasiir kuxigeenka iyo asmaha iyo tiimka baaxadda wasaaradda biyaha waxa uun kulanka iyagu daarnaa miisaaniyadda 2023-ka sidii aan soo wareysan lahayn aan wax uga weydiin lahayn su'aalo badan baan runtii ka weydiinay ku saabsan mashaariicda ku jirtay 2022-ka iyo mashaariicda ay soo qorteen ama soo gudbisay wasaaraddu 2023-ka runtii si wanaagsan baa ay wasaaraddu dhammaan su'aalahaas uga jawaabtay waa uga mahadcelinaynaa su'aalaha iyo sida ay uga jawaabtay waxaan kale uga mahadcelinaynaa shaqada ballaadhan ee biyo ballaadhinta ay dalka ka wadaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa shaqo wanaagsan bay runtii hayaan aad iyo aad u mahadsan tihiin maanta waxaan kulan dheer oo wada shaqaynta dastuuriga ah ee xukuumadda iyo baarlamaanka ku saabsan la yeelanay gudida dhaqaalaha golaha wakiilada ee annagoo ah wasaaraddii horumarinta kheyraadka biyaha waxaanan iska wareysanaynay mashaariicda iyo mas-uuliyaadka dowladda ee aan u hayno iyo iyagu tayo hayaan waxaan uga warbixinay mashaariicdii sanadkii hore sanadkan imika dhammaanaya ee miisaaniyadda ku jiray iyo kuwa aan miisaaniyadda ku jirin ee badan ee meelaha kale inaga soo galay sidaa u fuleen sidii dalka loogu qaybiyey isbedelada iyo horumarka ballaadhan ee dhinaca biyaha ah ee beryahan dambe socday waxaan kaloo uga warranay qorshaha biyaha ee sanadkan soo socda haddii alla ka dhigo oo isaguna sidii sanadkii hore iyo si ka badan baanu filaynay inay biyuhu priority ay noqoto sida uu xukuumadda iyo madaxweynuhu qorsheeyey miisaaniyaddana aa ka arki doontaan dal iyo dabadba iyo waxaynu haynaba waa u qaylo diranay sidii aynu dadka biyo u gaadhsiin lahayn sidaa la socotaan abaaro iyo duruufo adag badal ku soo noqnoqda marka in waxa lahayo guntiga dhiisha la iskaga dhigo mudnaanta biyaha la siiyo priority laga dhigo laga wada shaqeeyo xukuumad baarlamaan dunida kale aynu la qeyshanayno ganacsato markaas si wanaagsan hufan baanu soo wareysanay baha dhamal haddii shidaalkaas ay noqdaba oo sidaa ilaahay noo rumeeyo dee waa ilaahay waxaaga wax kugu dar haddaad nin istaado biyo ku biyaad dalbato garoor ku siiyo caanaha buux de garoorkaaga sidii kacabis marka odhan maysid biyo xagaad geysay dee aad isoo wadi laakiin ceelka horta saddex boqol iyo afar boqol oo dhowdho baa la qoday waad aragtaa dee waxba kuma baaqan wasaaradda helista iyo waayistuna dee waxay ku xidhan tahay ilaahay dee qadarkiisa mana aha boqolkiiba boqol marka horeba lama helo ceelasha boqolkiiba toddobaatan boqolkiiba lixdan boqolkiiba siddeetan ayaa success rate inaga aad buu nagu wacan yahay success rate-kiidu ama inta lagu guuleystaa 75 way ka badan tahay marka way dhacdaa in meel biyo laga waayo Cabdirasaaq Cuumay MMTV Hargeysa waaw wasbirkiisu fiican saaxiib wadkeeshi samaa ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa